kulanti waan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga Universal oo xiliidan oo kala ka daawataan studio TV ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho anigu ah Zakariye Maxamuud Timacade ayaa warka idii akhrin doona qodobada ku daawan doontaan haddii aad leedahay waxa kamida gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay dagaalka u dhaxeeya maamulka Puntland iyo Soomaaliland kooxa ka tirsan shabaabna waxay xalay weerar ku qaadeen fariisimo ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho qodobada kale ee warka ku daawan doontaan haddii aad leedahay waxa kamida maamulka degmada Gaalkacyo oo deeq gaarsiiyay dadka ku nool halkaasi iyo magaalada Muqdisho sidoo kale waxa ka dhacday deeq kale oo ay gaarsiiyeen ururka midnimada ee Madiina ayaa gaarsiiyay dadka ku nool degmada Wadajir iyo Dharkeenle ee magaalada Muqdisho qodobka dibadda ee warkeena waxa ku daawan doontaan haddii aad leedahay turam oo isku dayaya inuu qafiifiyo walaaca ku riida waqooyi qodobada ay qodob kale ayaa ku daawan doontaan u diyaar garoobo warka marka la daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo dhan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay dagaalka u dhaxeeya maamulka Soomaaliland iyo Puntland